إيمانك وحقر قاضة التدبر في آياته المسموعة وتفكر فيها كوني وآيات الله المنظور آياتك إلهي الله أركيه قرآن كنوا محي وآياتك إلهي لا أخرنا يلا دقسنا يلا مقليه وورك إلهي قرآن كمارك برشاديس برشادة كمو كما ورم أيوه سيد الله أخريون إلا برته الله قعد أيوه حكا ورم أيها إلا برته وحوشيه أيوه ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين بين الهي إلهي وحولي وحن وسود الجنة كتاب كان وآه تبيانا لكل شيء وحول بقوع الدين أيها وهدى ورحمة وبشرى هنون ينحرسنا وأدتك مؤمنين تا هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوه إلهي وحليه وكتاب بركيسنا نجيس ورغني إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة برشاد القرآن كوصفي عن الله برتا وأقون سماوية وإلهي عليمك خبيرك يعلم السر في السماوات والأرض وسودك شيء وحفظ دانسة قفك مداركتي سعلمك إني بلارت قرآن كاسوك ترى إن قاعدة فلسفية ضبها أنت نلشة وحكترت إسوك ترى هديتي نقالة هديتي سياسة هديتي لكن حبوبة هي عقلك كلا صوب حكار لها كلما أخرس كي غوبته وأن فنونك له وكلا قدسان أخريه وأن كتاب القرآن الدب أخريه وحانا فهم كريم الدب فهمه كلما قمت إذا كلا يقرره وأن قرآن كدب أخريه وحانا والسكد المري كريه سيئونا أنو أركي يكوبا أيانو أركي سيئو وحل شيئي أو كوين يهي انت أنو هذا يانو مركي هاري لكن وحا كوبنا إذا أنو مركي هاري انت أنك فكري يابك أركي ددكنا وغضا نوعه كلما وقف القرآن كروحه أو نادعه أو سوى نكسن وبرته وحوفر ميساء آفاق آند ملينين سوغيت با إلهي وحوين وبرنية كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياتي كتاب أنا سودك أنه بركيسا حلو سودك ما إلا أخر يقول ما ليدبروا آياته با إلهي لي إنه يوفر في الصدار أفلا يتدبرون القرآن مع القلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا حتى وحيد هذا فلسيفيكيشن تست جامعات قال لي ما دغو مركات ريسيرش قرطه حلو سمايا ريسيرش كاو دو ريسيرش رسميه يحي وحلو ببلش كريا ان ساينتيفيك بابليكيشن بالو ببلش كريا حلو ببلش كرينيا ان لو سو نقديو او لا اركو غدلودلود هدي وسقما مركاسيو نقديغاسي او ادكايستو وحو نوقدا ريسيرش رسمي او لا اقبلو ريسيرش رسمي او لا اقبلو قران كالهي وحو كتلماميا والقران كان اوفيرسدا الهي عيدان هين هدو كا ايمان لها اسبران برين بدن غدلولوي بدن با لغا هلي لها با الهي لي عيد ولا با اسكو ديبا لا لي قران كان وحو كسو هلي ميسيني واكو غاري لينك بروفيسور اوف ماتماتيكس ان كندا غاري لينك لا يداو انا مسلم حدا لكن مركا هورا كريستيان ابولوجيس بوها بلدان كريستيان كا ودوتا 1975 ميلها سيبا وحو يلي وحن اسكو داي مسلمين تن يري جامعات كجوبيه وحا كان كتاب كودو ينو قلدن يورتا ما توستيد قران هورا وما نرغ ويلي قران بان دونتا يبولي ترانسليشن كي سي ان اوبوريو لكن انتو اني يبوريو بان سلام يبولي سو قران كمركا هورا وحو وقاتا ينو بوريو أخيرا لكر بولي عانو الله إلى هذا The miracle of the Quran إلى هذا معجزة القرآن أو كقوة الرمي يسوي وحي الربي السماية إيه وحي كصهر بحي إنا السقيان إن القرآن كان يكيم عدان بن آدم هين وسوى القرآن سوى الدقاء أفرية طبعا قرن كهر إذا وحينا أن القرآن كان هدات وفير سطوه إلهي وحي نوت المام يا إنو يهي وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا آيات القرآن هذه الأخرى
iimaan buu kordhinaya. Haddaba waxaynu leenahay koow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kawniga u fiirsanno si iimaankeenu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeenu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhka aad ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keenta. Cibaadadu hadday kaa daciifto waad gilgilmaysaa, macaasida aakhirka kuu fududaaraysa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf waalrajaa waalkhashyatu waalrida waalikhlaas waalmaxaba waaltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto ama ha noqoto maxay cibaado caraba oo ilaahay dikrigiisoo la badiyo. aladiina aamanuu watatmainu quluubahum bidikri illah alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub, baa ilaahay ilaahay xuskiisa waa practical. haddii wardigaagu u bato deganaanshiyahaaga badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegayaa hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ilaahay xusa iyo ninka aan xusini, mathalu alxayi waalmayit bay la mid yihin buu nebigu leeyay. qof dhinti iyo qof nool, qof dhinti iyo qof nool faraqa u dhexeeya intuu leegi ma isu kombeer garayn kartaa? qof dhintay iyo qof nool wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. si awgeed baa ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati, maxaa la yidhi? fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayn dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. munaafiqiinta markii la ceebeynaya ilaahay muxuu ku tilmaamay? walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. haddaynu inagu markaa qaliil xusno maxaynu soo baxaynaa? sifa min sifaati lmunaafiqiin baad yeelanaysa haddii hadday kugu yaraahdo ilaahay xuskiisu. qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa ilaahay dikrigiisoo aad badiso. qur-aan badan badan baana masalada kusoo aroray oo tilmaamaya, ilaahayna wuxuu ina leeyahayba anaa cinda dhanni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayo maanahay, oo dee haddaad ilaahay malihiisa wanaagso, waanaa macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahay. ilaahay ba wuxuu leeyahay addoonkayga ma cibaanaya hadduu xuskayga badinayo. hadduu ixuso oo naftiisa iga xusa ana waa xusaya, hadduu goob dadjooga iga xusana goob ka fiican halkuu iga xusay. bini aadamku wuu magac jecel yahay soo maaha? in la sheegsheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. ilaahay wuxuu leeyahay xataa haddaad magac jeceshay halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaan kuu sheegaynaaba ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. meel halkan ka magacroon ayaa lagaa xusayaa. cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaaba inuu u baahannay si iimaankeenu ugu xoogaysto. waxyaabaa iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa alle jecel yahay inaad ka horreysiiso waxa naftaadu jeceshay. oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisu hela, dhadhanka iimaanku hela, qofka ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badaye wixii ka soo hadho dhan. ilaahay rasuulkiisa haddaad si dhabo jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysa waxa kale, iyo qofka ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimka u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. oo saxaabi ka mid a qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh ilaahay rasuulkiisa iyo waan munaafaqoobay buu yidhi. nebigu wuxuu ku yidhi wamaa daak, waa maxay arrinkaa munaafaqnimada kuu keenay? muxuu yihi? wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo markaanu kula joogno ee aad naar iyo janno ka waranteenna wacdidana waxaad moodaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno, markaanu kaa tagno
ee dumarkii iyo caruurtii iyo dayacaadka iyagu, dayacaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana wax badan baanu ilownah. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu ilaahay u rumaysnaynay qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan ku dhaartay haddaa ku sugnaan lahayd joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin, iyo inay ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin xandalow buu nebigu ku yidhi, saacaba saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacad, ma saacad la firinbidhaba mise may waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha ilaahay laysku xasuusinaya adaa u baahan. ilaahay nebigiisii muxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamaya, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi walcashiy. Nebi maxamed baa la leeyahay, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa ilaahay xusaya ay joogaan, ee ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhu, isha ha ka lalinin baa ilaahay leeyay. Yay kula fududaanin dadka ilaahay xusaya meeshay joogaan, yay kula fududaanin baa ilaahay leeyay, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda, walaa tuuti hayeelin baa ilaahay yidhi, ha aqbalin man aqfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey, ee ilaahay xuskiisu ka madow yahay, ee hawadiisa iska raacay, kuwa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan, ay nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba, almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkii buu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Waqtiga kooban daraaddeed waxaan ku soo koobayaa, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno waxaynu u baahannay ilaahay inaynu baranno, iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaageeda inaynu baranno, kownkana inaynu u fiirsanno, aayaat alkawniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa ilaahay nimcayna siiyo, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeye, walaqad karamnaa bani aadama, marka ilaahay leeyay bilaash maaha, inaynu qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista ilaahay lagu xusayo ka agdhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaanno. Oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aada hoos u dhaadhacda, waa wax keenaya. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan ku gabagabaynayaa, haddii uu nebigu ku tilmaamay iimaanku wuu gaboobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo, ilaahay weydiista buu nebigu yidhi, iimaanka inaa laydin cusboonaysiiyo. Wixii adduunyadiinnaa sooma ilaalisaan, wixii adduunyada ah, lacagtaada meel baad ku hubisaa, socaga maaha, jaamacaddaadii waxaad dhiganaysa meel baad ku hubisaa, diintaadana haddaba ilaasho, iyadaa ka qiimo badan inta kaloo dharay, oo wixii aad u aragto inuu diintaadi iyo iimaankaaga kobcinayo ha ka tegin, wixii aad u aragto inuu waxyeelayo bedel, haddaad sidaa ku dadaasho meel baad gaadhi doontaa qantara aan shaki iyo khuraafo iyo warwarku kaa tago, oo aad si fiican diinta kuu biyo dhigto aad u suganto.